Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Soomaaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhe oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay in Sacuudigu uu shuruudo cusub ku soo rogay qaadashada xoolaha Soomaaliland. Shuruudahani oo ah in Soomaaliland xoolaheedu ay warqad caafimaad ay ka soo qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo ka jawaabaya shuruudaha ka yimid dowladda Sacuudiga ayaa waxa uu yidhi: marka hore Sacuudigu wuxuu ogolaaday in xoolihii xajka la fasaxo, waxaana uu keenay warqad muujinaysa in xoolihii xajku ay fasax yihiin. Warqaddaas waxay wadataa qodobo iyo shuruudo dhowra, intooda badanina ay tahay shuruudo caafimaad. Shuruudaha caafimaadku waa kuwa hor u jiri jiray iyo kuwa cusub lagu soo kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waajib ah shuruudaha caafimaad in ay wasaaraddu dhammaystirto oo buuxiso si ay xoolahaas ay u helaan oo ugu gudbaan dalka Sacuudi Arabiya xilliga mansubka xajka. Waxay awood u leedahay wasaaraddu xanuunadaas, kuwii horu jiray iyo kuwa cusub la soo kordhiyeyba, inay fuliso oo dusha u rideto sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo rumayn lahaa inay xoolaheennu iyagoo caafimaad qaba ka baxaan dekedaha ay ka dhoofaan. Hal shuruuda oo siyaada ah waa inaan hore u arki jirin ayaa sanadkan ku jirta. Muddoba waxaa jiray rag wareegaya oo qorshahoodu ahaa inay lacag siyaada ah ka dulqaadaan xoolaha iyagoo u maraya qaab maxaa ku dhahdaayey ururo fayadhowrka ilaaliya ama inay dowladda federaalka dhabarka geliyaan oo dabadeedna ay ka helaan ruqsado u saamaxaya iyagoo dowladda Sacuudi Arabiya la xidhiiraya u saamaxaya inay lacag siyaada ah ay ku qaadaan warqadda caafimaadinta. Waxaa warqaddan la socota maanta oo cusub oo uu soo raaciyey Sacuudigu soo raaciyey in warqadda ugu dambeysay caafimaadinta xoolaheenna laga bixin doono ama ay bixin doonto dowladda federaalku. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu dowladda Sacuudiga u sheegay in Soomaaliland aanay ka tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna haddii aanu Sacuudigu ku qaadan xoolaha Soomaaliland sidaanay ay joojin doonaan sanadkan gebi ahaanba xoolihii Soomaaliland Sacuudiga tagi jiray. Aanu marka hore u sheegaynaa Soomaaliland iyo dowladda federaalka inay yihiin laba dowladood oo kala duwan, halaale wax iskaga jiraana aanay jirin, qaybna aanay Soomaaliland ka ahayn federaalka, dowlad mustaqila oo xornimadeedii lasoo noqotay inay tahay. Waa marka labaad, harena uma dhicin in warqad xamar laga keenay maxaa ku dhahday xoolaheennu ay ku dhoofaan haddeerna mid dhacaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrinkani ay khusayso inaan xoolo ka dhoofa dekedaheen oo sita warqad laga sameeyey dowladda federaalka aanay jiri doonin. Xoolaheennu ama sida ay u dhoofi jireen sharciganagu aynu siin jirnay ayay ku dhoofayaan ama xoolaheennu waynu haysanayno. Haddii aan Sacuudigu u baahnayn ama aan xajka looga baahnayn, waxa weeyaan inaguna xoolaheenna walba waa xidhna, walba xoolaheennu way ka xidhnayeen Sacuudiga. Muusimka xajkun baa la furi jiray, xoolaheennu muusimka xajkana way caafimaad qabaan. Marka uu xajku dhammaadana xoolaheennu waa xanuunsanayaan baa la yahaa, waa la xidhi jiray. Marka waxa weeyaan haddeertana haddii aan loo baahnayn xoolaheenna, inana uma baahnin inaynu maxaa qaranimadeenna ku iibsanno maxaa ku dhahdaayey xoolaha socodkooda. Waxaanu markaa u sheegaynaa shacabigeenna inay arrinkaa ogaadaan oo ku baraarugsanaadaan. Waxaanu arrinkaa isla qaadanay xukuumad ahaan iyo ganacsatada xoolahaba, mowqifkaas ayaan wada qaadanay. Halkaasaa inay xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada xoolaha ay ka taagan yihiin, shacabkana waxaan u sheegaynaa inay sidaa iimaansanaadaan oo ay qadiyadooda qarannimo maxaan ku rahday ay ka hormariyaan waxyaabaha lagu dagayo ama maxaan ku rahday lagu dhaawacay qarannimadooda. Cali Qamacali, Telefishinka Star, Hargeysa.